cid walba oo hanta dawladeed ama guri dawladeed ku jirto ama xoolo dawladeed hor u dhacday oo la wada og yahay oo la yaqaano xisbigan muddo 12 sano ku jiray 12 sano ninkii meesha ugu sareeyo xisbigaas ay ka ahaa maxuu ahaayay ka baladarka ka ahaa qaraabaan laakiin aan nin la hadal karin ma ihi nin oo waxa way waxa soo joojinayna ma ihi caasimadaana ku koray qaar kood ba taa dadka hadda oo xilka ayuu waxa way shaqo kuma laha dalka markii aad la yiraahdo xuquuq ma kale yiraahdo aniga xuquuq kale hadda waxa la marayaa in la yiraahdo hebel nimankaas oo taageero u yahay oo qaar kood hadda ii sheegeen dhalinyarada beesha in laga soo saaro shaqooyinka qaar kood sida aan barood bulshada meel walba ku daabacay aan ku arkay shir weyn qaran oo reerkas ku iimaanayaan hordhacisa koowaadna Nairobi ka dhici doono kii labaad magaalada Muqdisho ka dhici doono ayaan hadda horta hoosheeda ku jirnaa waxaa la isku dayay in liiso adeegsada ciyaal yar oo afka duuban oo kulli inay ciidan yihiin oo malaynay wadadan Jazeera Hotel maxkamadda bulshada markii shaqsiga la soo teego oo la xukumo ayuu horta noqon doonaa dambiile annaga hadda sharciga qaanuunka aan baranay qof la eedeeyay ana la soo eedan karaa qof kale la eedan karaa markii la soo eedeeyo qofkan dambiile ma ah eedeen wey in hadda ayagoo xiran oo la yiri waa eedaysanayaal in xililkoodii la magacaabay oo ugu dambeysay daraate agaasimihii guud shaqada iyo shaqaalaha dalkan jacel leh jacelka ka hayso inuu dalka hor u socdo doonayso oo ummadan ama inay hoggaamisa doonayso xogaa mucuntusbay samicna wax hadda dhacayo kale waa fool xumo aad iyo aad baan ugu xumahay ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhamays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah uga shuba ii dahab code number ka xidig 1 ibr 1 afar gees